السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان صاحب الصوماليات بلك سؤال جوكتان يسكى صوت الضوليسة ما لو ناكسن برنامجكو ما انت أدبو أكلو ليهي وحانا كجير حقا بضل أو آدن مقال إيه شقوات قبصو أو سيشير قري قولكو كواد عوهي حسن محمد علي السو أو حالي كعراري في الصومالية سيحضانا ميل قلع ومحي سمرتو برنامجكا ينقفا فاهم دولنا قضو كلمادنا وحاوهي إسلا حسن كاس كعراري في الصومالية ayaa saaka waagu markuu bariyay golihii wasiirada ku dhalmada wuxuu yiri sharciga doorashooyinka iyo xisbiyada igu jiida labadaas qodob ayaan isdultaagi doonaa insha Allah ta'ala qodobka koowaad haddii uu ka bilaawno waxa jirtay maalmaha kan qarxiliida markuu dhacay kadib digniin ka soo baxday kooxda fadhida xalale ama xafiiska qaramada midoobay ee xalale digniintaasi waxay lahayd شم بابور او قرحي كوررينجين ايا كوجرتا مغالا دا مقدشو خلين هوري دادك فيسبوك اغلا سعودا ارنكا سوارو شاقي وحان ايدي اخياري دانهين نكا فكرة او ميرا هلا اسوغو تاقو هاتيجين دقنين تان رابو قاعدة ساوتو هاتي اللي دا لفتر كيادا قالو وي كدكتا لكن دادكو وي اغنور غريين وحان انا عضي ان مارتي ماشاس قرح وينو كرنعو غسارة وين او مدكا سوغار ويهن digniin nooc aasaad ee jirtay digniin daba taala oo especially Hassan Sheikh loo soo diray xali soo baxay saxda dhexe qolada xalna waxay dhahan shanti baabuur ee magaalada ku jirtay mid ka mid ah ayaa location ahaan area filo Soomaaliye taagan ma madaxtooyadu ku jira ma sa guryaha u dhow ku jira ma ogin gaala warqab yaa ma deesay moogtaadi duqa Hassan ahay waxa weeye siixan waaba ku dhacay siixan waaba وبرير أنا بحر إنتين كوجينا أرميلي جي إذا ما ديو كشك وحوي عدي اللي جوك تقول أبو كشك طق إنه تابي بلد بروفيد اللي بتقول ميره جاي لونه ما لقيش شكي طق الحالة يسقط اللي حالة جنب بحر في النص وعليا مجوري ده تعب اللي هي نص يحضي ما هوتيل بودي مسا حالنا أيو سيحضي لما أبغى وحيس أبدا طاي dadka xubtana la wadaagay inoo sheegeen in odayga digniintaas loo raaciyay gurigaaga waa diyaar halkan imow oo xalale oo xalay ku hoyday intaas kuma ekeysanay mar alaaliye markii isaga meesha laga saaray ciidamadii muxuu haytay nabad sugidda ayuu ku sii daayay degmooyinka ku hareeraysan filo Soomaali sida muxuu haytay holwadaag wardiigley iyo bondeere dhulkaas ayaa ciidamadii lagu sii daayay waxa weeye waa 11kii habeenimo ciidamadii waxay sameeyeen guryaha irida ganjaalka u soo istaagayaan waxay leeyihiin hadda soo baxa dhammaan guriga waxa ku jira banaanka waa la yaacayaa maca ilma yar oo dal ku hadda dhashay hadduu guriga joogo banaanka loo baxa gudaha ay galayaan tooshash bay wataan way baarayaan wax alaaliya wixii qiimo leh ee meeshaas yaalo la qaadan karno horey u qaadanaya degmada Hurwadaag dad shacab u degan baa noo sheegay in alaabo qaaliya laga qaatay halkan waxaan rabaa digniin inaan siiyo shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho waxa weeye haddaad magaalada Muqdisho degan tahay guriga ha dhigan alaabaha qaaliga ah sida dahabka iyo wixii la midka ah alaabahaas bankiyada iyo bakhaarada waaweyn ee aan gubanayn ee ku yaala bakhaaraha geysta dad baa xalay qasaarahaas uu soo gaaray aad bayna uga xumnahay ciidankeena qaranka Soomaaliyeed in muxuu ahaatay ku dhex jiraan shakhsiyaad doonaya inay dadka hor u sii gacan mariyaan waxa weeye marka halkaas khasaaraha saa ka dhacay magaaladana degmooyinkii deriska la ahaa filo Soomaaliya ilaa xali waa la baaray wax qarax oo laga soo qabtayna ma jiraan waayahay Hassan kaas marka seexan waagu ku dhacay xali loo badinayo inuu xalana soo seexday ayaa saaka ku dheelmaday golihii wasiirada wuxuu yiri ii ansixiya sharciga doorashooyinka iyo muxuu ahaytay xisbiyad meesha wasiirra ma joogaane gacmaha ayaa lagaa laisla taagay waa la marsiiyey waxaase la yidhi nin baa yidhi buunkayga ninkii qaado xagad ku yeelid nootaa kolley waxa weeye golaha wasiiradu waa isaga ilmihiisii laakiin baarlamaan baa jira oo kolley ka dambeeya baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaynu leenahay ilmaada riyaalow horey baad u khaldanteen oo afar cutub ayaa dastuurka leedahay ku soo doortay ka bedeshay waxa weeye dalkan waad u jeedaan
ninka hadii ala ku ruuxa fil Soomaaliya ku hoyan waayay ee isagu xalana u araray doorasho qof fiicdo ma qaban kare ummada yaan la cawarin oo baarlamaanku waa inuu diidaa oo si dhaba u diidaa waxaan yiraah la tag xasan waayahay waxaan u soo laabanaynaa xasan maxay tahay ujeedada uu ka leeyahay ansixinta xilligan ku soo aaday ee yacni doorashooyinka iyo maxuu haytay xisbiyada waxa weeye waxaa ballansan oo dhowr jeerna baaqday shirki madasha oo maamul goboleedada iyo dowladda federaalkahu ay geli lahaayeen shirkan ajendaha ugu weyn ee yaalla waxa weeye arrimaha doorashooyinka nimanka maamul goboleedadu waxay wataan laba qodob sida aynu maqalay oon xogta ku helnay labadan qodob waxa weeye mid waa in xasan ay ka qaataan extension muddo kordhin laba sano ah oo yidhahdeen xasanow muddo kordhin laba sanana sii adigaan ku taageersannahay hadhowna meeshaad adugu aadi tira unbaan aadayna waa qodob qodobka labaad waxa weeye inay xasan ku dhahaan xasanow waan ku taageersannahay madaxweyne adiga xisbigaagaana ka tirsannahay na qorba u b d ba naga dhig laakiin doorasho dadban aynu iska aadna nafasa anagu aan waxayna qabsan nimanku labadaas qodob ayay hoos uga wada hadleen oo iyaga ajenda u ah xasan oo og marka ajendaha nimanka ka soo horjeeda ayaa wuxuu sii boobsiistay shacbi doorashooyinka maxuu aytay inuu marka ansixiyo iyo xisbiyadii okay muxuu rabaa xasan marka laysu yimaado ay dhahaan labada qodob ay kaa xor rabaa inuu yidhaha midda doorashooyinka iyo nooca ay noqonayaan waxa weeye de golihii wasiiradu way ansixiyeen baarlamaankan u dayrina baarlamaankan ka war sugayna marka arrinkaa waxa weeye aynu ka gudubno aynu ka hadalno wixi kale oo dhimo sidaas ayuu xasan rabaa waana sababta ku dedejisay in muxuu ahayta waxaan uu maaragtay meel maryo labadan qodob ee ay wataan nimanka la yidhaahdo ee maamul goboleedada xasan mid ka dan ugu jirtaa waxa weeye uma kala roona waa nin tuur leh dhinacii loo seexdaba waxa weeye tuur buu ku leeyahay haddii uu siiyo xasan laba sano nimanka ka soo horjeeday maamul goboleedada ah waxa weeye iyagoo haysta labadii sane isagu uu u kordhiyay sharci daradaha laakiin iyagu markaas sharci u ah oo isagu uusan kula murmi karin ayaa isaga waqtigu ka dhammaanaya waqtigu markuu ka dhammaado oo xasan maxuu ahay taymkiisi dhaco iyagana ay waqti haystaan waxay ka mid noqonayaan dadka xasan ku cadaadinaya in doorasho dadba dalku aado oo madaxtooyada doorashadeeda la qabto oo maxuu ahatay baarlamaanka federaalka lasoo doorto xasanna markaas ma odhan karo may adinkaa khaldano waxa weeye maarata adigu ma sharci daraad ku joogta adigu sharciyada isagaa siiyey waxa weeye marka taas uma roona laba sano hadduu siiyo beertuu ku jiraa laba ka yartuu ku qancimaaya qodobka labaad waxa weeye inuu xasan fasaxo uu yidhaah nimayahow xisbigaygana ka tirsanaada maarata waxaa idiin sheegayaa caas waalideen ha noqona doorashadiinana adigu ku qabsada taasna waxay keenaysaa albaabada inay inta xirtaan muxuu ahaa dhammaantood ay soo laabtaan afarta nin oo hadda kale jooga meesha la yidhaahdo ishee jubbaland koonfur galbeed hirshabeelle iyo galmudug inay otomaatig usoo laabtaan nin walba yacni khatamka ku dhufsaday taasuna keenaysaa haddii marka afartan maamul goboleed soo noqdaan siciid daniyo shan sano oo wax dhiman haystana joogo hadhow dee ninka sharci darada isaguu noqonaya ninka garta daran ee lalee waryaah waryaa adigu ishagaaji xasanu noqonaya waxa weeye marka labada qodob midna isaga dal uma aha mana garan kara anigu labadaas qodob qodob aan ahaynoo saddexaad oo u keeni karo xasan anigu ma ogi adigu haddaad ogtaadaan uu sheegi doona waxa weeye marka xaaladdu saasay u cakiran tahay xasan gacantiisa wax ku jiraa huma jiraan waxa weeye amnigii dalku gacantuu ka baxo madaxweynihii ayaa muxuu ahay maanta homeless ah oo seexanaya muxuu ahaytay niman ajnabiya guryahooda seexanaya kulli dee xalane annagaa iskale waa dhulkeeni laakiin dee hadda niman baa leh oo waxa weeye wixi la doono lagama samayn karo dowladdu ma farageli karto waa ogtihi isagiyaa la marti qaadaya lee kaan annagu noo soo hoyo adigu iskuma fididi baagelintaasaa xasan ugu filan waxa weeye marka ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay xaaladu halkaasay maraysaa magaalada muqdisho mar kale waxaan ku celinayaa shacabka soomaaliyeed digniinaha iska soo daba dhacaya qolada gaalada soo direyso waxa weeye dhagaha u fura dowlad muxuu ahaytay yacni iyadu intay maaragtay sirtii soo hesho waxaydiin sheegtay ma qabtaane
والله قاعد اسكت دقيسته وهذا يلسنا صوته على تجربة وحنكو عرقني دور جر الدقنين أي بحيان إن محو عايتي دقنين تاسي قبل غطي أو ضد أو سوماليات أو اسكت دقتري حلقاسي نفطو ذيك واجين ويا كسوكرنا وهذا اللي سعسيدونا إن شاء الله تعالى هذا وبلا توفيق والسلام عليكم ورحمة الله.